federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullah ee maxamed farmaajo ayaa socod dalka nabad oo kumara iyo gobolada wadanka Soomaaliya qayb kamid oo wuxuu maanta ku yimid magaalada Duceel ee bartamaha wadanka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullah farmaajo oo socodkan ay ku helinayaan madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha galmudug xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka reer Guleceel waxay kaga hortageen banaanka hore ee magaalada Guleceel madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullah maxamed farmaajo ayaa banaanka hore magaalada wuxuu ku soo degay isagoona salaan soo dhex maray shacabka tirada badnaa ee ku soo dhoweeyay magaalada Guleceel intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyey fagaaraha magaalada Guleceel halkaasi oo loo diyaariyey inuu kula hadlo shacabka madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha galmudugga ayaa madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ku soo dhoweeyay magaalada Guleceel iyagoo sheegeen in magaalada Guleceel ay tahay magaalada ugu horreysay ee al-shabaab lagala dagaalamo mudane maxamed cabdullaahi farmaajo makaankan aad u jeedaa waxa weeye makaankii uu ka bilowday dagaalka lala galay shabaab waxaa bilaabay 8 wiil oo halkan degmadan dhexdeeda ka bilaabay waa dagaalka Soomaaliyo dhan inta badan looga xoreeyay shabaab waa dagaalka ajarka badan leh oo sharafta badan leh waxay ahaayeen 8 culimo ah reer galmudug waxaan uga digayaa qaali waxaan ugu digayaa aad iyo aad ugu mahadinayaa qaal yar iyo hawo badan qaal yar iyo hawo badan inaan hawo qasanno inaan maaragtay dalkeenna dhisanno inaan la tartanno gobolada hadda naga horow maray laakiin ilaahay ka rasheeda inaan tagta ugu dabatagi doono madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo shacabka uga mahadceliyey si ay u soo dhoweeyeen ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka iyo horumarka gobolkani sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa wuxuu ugu baaqay dagaalyahanada al-shabaab inay ka soo laabtaan fikirka qaldan ee haystaan isla markaana ay shacabkooda dhinaca ka raacaan waa maalin taariikh ah oo aan nimid halkan sida wanaagsan loo dhoweysiin runtii waa aan siiyay cashar aan horay uga weyn ilaahay magaalada magaaladii shabaab loogu horreysay wadankaasi oo ka baxsan oo ah meeshii dhaduurka ahayd dhaduurka ka bilaabatay derbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen odayga khawaarijta ay u gudbi waayeen qabaalaantiisa kale ilaa mudaa ilaa waqooyi u gudbi waayeen taasina runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadeenna soomaalinimadeenna iyo diin jecelkiina ka turjumaysaa miyaa ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda oo u tihiin aasaaska nabadda galmudugga u tihiin aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaa meelaha soomaaliya kulliga waxaan kala kulanay soo dhoweyntan iyo mid lamida laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy xamaasad badan baa inu wataa oo aad iyo aad badan walaalayaal hawl adag baa noo taalla hawl adag ayaa noo taalla oo ugu horreyso inaan ka shaqeyno midnimada galmudug iyo inay noqoto meeshaan midnimada iyo sukeenista iyo dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed oo dhan cabdiraxmaan cabdullaahi home cable tv magaalada guleceel bartamaha soomaaliya